السلام الله عليكم في نمونا أكسان خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دوادا حبين تلباد أخبار بالجملة وركي وقودا بيدوني دوكو بدا عقتا سوغ كليب سيغا مادي إيو مربضا بان كهدي دونا واندول استاقي دونا هديد نقو عصب تاهي داوة فلان سبسكرايب نوصر سي شارك رس حبدين لو داقة برامج كقصية قيسي جوكتا وحنو باينا بارتين فيسبوك دوني دي عيارا كليا كو قروات كيلي كريس عديد مركا هروغو حنين قمل لك فرسي مركا قصوين كو عصبين كو قصو دعان سيدو كلا وحان كاعد سنين shirkada bukisyada SOM IPTV bukisyo uli baad markaasi kurra xaysan doontay aad kale doontaa musalsalo wax walba oo telefishinada Soomaalida oo dhan bashan kuno TV baan ka hadlayna sidoo kale kooxda.com hamogaana warkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo qoraalabaad kale kareysa aanu ku bilownay ninkii Oliver Giroud wuxuu isagu ahaa laacib iska caadi ah aan markaa waaw ahayn sanadihii la soo dhaafay laakiin hadana wuxuu noqon doonaa laacibkii ugu goolasha badnaa taariikhda xulka qaranka iyagoo Zizou Michel Platini iyo rag kale xulkana u soo ciyaareen hadana isaga ayaa noqon doona hadii Thierry Henry isagu dhaafayso markaana 3 gool isagu helo ninkii Wolverine Zaha ayaa ku maadeystay markaas ciyaaraha FIFA iyo qiimeyntiisa ugu dambeeyay waayo FIFA 23 ratingka laga siiyay macnaha ma u arkeen mid wanaagsan 82 baa laga siiyay wuxuu yiri waa inta uu yaabay buu yiri maxaa ka soconaya ciyaar gacmeedkan FIFA waad garanaysaan intiina badanba FIFA waxa la tilmaamayaa isagu inuu u arkayo mid aan macquul ahayn wuxuu yiri aniga ma golf baan ciyaaray sanadihii la soo dhaafay marka musduubiisu waa wanaagsanaad markii isagu hada yani gol waa dhalin yani waaw maaha laakin xoga sidii hore waa dhaama sidii hore baa waa dhaama si kastaa ataba mashaakilka waxa uu ba ka yimidba markii la siiyay qiimo aan u qalmin markaa qiimeynta 82 laga siiyay marka laga hadlayo ratingka waxa weeri aniga golf iyo ciyaaray kubadba ma ciyaareen saanba hadii loo dhaqmayo marka leego laba xidig oo Madrid iyagu ku murugaysna xaalkooduna soo qurux badnayn ayaa iseelay markaasi midna waa ka dhamaaday MLS ku iska aad wada aragteen waa ninka lagu magacaabo Gareth Bale Gareth xalkiisu isagu uma qurux badnayn waqtigii ugu dambeeyay Madrid isagu ku sugnaa Hazardna hadda ayay haysataaba macayel hal kulan baa la siiyay Janis halka kulan waa loo arki waayay mid warka wax badan sameynaya ninkii ahaa Rodrigo loo isaga soo tuuray Ancelotti Ancelotti isaga wuxuu ka dhigtay inuu ku soo turto Rodrigo hadda waxa leeyahay labada xidig baa markaa kulankii dhawaan ay kulmeen labada xul ee Wales iyo waliba Belgium ka yaga ayaa la arkay wada qoslaya isla markaana sheekaysanayo bayl xulkiisa isagu diiq buu ka yahay halka Madrid doorabaha ka ahday laakiin halka wuxuu ka ahaa laacib cajiib oo unbelievable oo laga qadariyo haliya ka istuura ama legend ayuu ka ahaa marka waa ka xidigaha xulka qaranka waddanka Brazil horta boosas fiican ayay markaas xidigahoodu waxaad arkaysaa xidig kastaba laba iyo ka badan baa markaas booskiisa u joogta marka laga hadlayo qadka dhexe oo kale markaad fiirisid golayaasha oo kale Alisson iyo Oliver Anderson baa markaas u matalay Marquinhos iyo Militao waa macquul Gabriel iyo waliba markaas Silva Gabrielka galab mooyaan Silva iyo Oliver Marquinhos baa la siinaya iyo Militao nooma waa macquul Brazil ma leh ka dhimanta waa labada dambe Daniel Alves mustawiisii hore kuma jiro Alveska bedelkiisa lama hayo Emerson iyo Sandro iyo Thales waa laba kala daran labada waa kala darin waa zero laakiin Gimrish iyo Fred yaani waa jidmayan Casemiro iyo Fabinho Anthony iyo Rafinha Neymar iyo Paqueta Vinicius iyo Rodrigo iyo waliba Jesus iyo waliba Richarlison ba marka weerarka ku mataanaysa marka ses ba horta way u noqonayaan rag badan oo lagu soo dari kariya xulka qaranka waddanka Brazil marka xidiga kale ba ku arki doontaan ba laga yaabaa dhowaan lagu soo daro hadaba dooda saddexda xidiga ugu fiican caalamka wali way taagantahay ma dhamaanayso ninkii ahaa phenomenon ninka madhaahira ninka loo yaqaan Ronaldo isagu cajiib ninkii Maldini ba wax laga weydiiyey saddexda xidiga ugu fiican dunida saddex xidig ayuu isagu doortay markaasi wuxuu leeyahay laba kamid waa Argentine midna waa Brazilian wuxuu leeyahay saddexda xidig ee aan weligay arkay ugu weynaa kubadda cagta ama lagu qadarinta badnaa ama xirfadooda ay ahaayeen kuugu cajiibsanaa waa Maradona Messi iyo Ronaldo MMR buu leeyahay ama double MR buu isagu qabaa odayga Ronaldo weynaa Ronaldo Nazario iyo waliba Messi iyo Maradona okay 10 sano kadib ilmaha dhalan doona waxay u arkayaan Messi muxuu ka noqonayaa marka
ميسي وحنا قندنا يعني لاعب تقي لأن وحواي وحيكو وحي مغلان الوعد علينا يا جيل كنا هذا نجو ميسي بنار كنا يو رونالدو عيسى مانيان طبعا سنة كديم ولا باتن سنة كديم هي بعد النفط إنه دايو واحد بدن بالا أركي دونا لكن وحكا هان دونا هذا سيد مارا دونا يو لوجو ياي كبد اللي وصيه هرم ريسا نكي ميسي أنا وحوي سو سامي وحير ماهين مركب الدين سياس بوي سو أركيا وركي سو قبالي لا بكدي دونا نديو كبد دعكت جنرال سارسنال وحيد دونا سين سو قاتو ويل كياها ويل كي لوفرو ماير أنا وايدين شيء ويل كا وحلي هذا مودريتش كعصب رينيب وكترسين ياي ورقك وحا يريرك وعجيب هذا بيك ما فينك سو صارين هذا واك ويل كا بي سو صارين كحوا شغزنا ملايين بيكونوا فنيا مرجع كما فينك قيمه كهلان صدني دور مليون بيعي halka laakiin monaco wada qana ganacsiga joomin was 8 million lagu hareeray ka warra markaas ah iyaguna waxay soo urursanayaan laga yaaba 3 million ama markaas la walaa 200 waxaan ku inay ku soo qaatay ilmaha akadeemiyada markaas bay kala kicinayaan waaw bay noqonayaa ilmo mudir kadib aad arkaysa way maal gashan way investment markaas marka arsenal mayer bay raadinaysa robin gosens waxa la yahay nadii kubada cagta barcelona ma mar la xirinay marna bay liverpool waani ka dambeedka marka kaga ciyaaray kooxda kubada cagta markaasi Inter Milano dambeedka bidix buu ka ciyaaraa walaa ibn Umman Humayn mustawiisa macquula unbelievable loo yaqaan laakiin sheeka ajeeba marka jirta sheekada ajeebka ee jirta ee ninka sheekadiisa qusaysa waa ninkan isagu markaasi in Bayer Leverkusen uu la xiriirsana ama uu ka aadi lahaa wuxuu ila anigu uma arkeenin qisadeedii kooxda kubada cagta Inter ay soo gabagabowday ana diiday wiirween ee doonaysa kooxda marka Bayer Leverkusen waana doonayna si joog aan ima doonay meel kale inaad u leey aan meel kale inaan aado hadda maba qorsheynayo buu leey sidaas buu isagu arkaa sidaas buu arkaya marka wax dhacay karay laakiin waa uu arkaya nadii kubada cagta Inter uu si joog laakiin nooma aad u maxumani kala fasadiis xogoba ka soo baxay difaaci kooxda kubada cagta marka Man United la xiriiriyo warkeeni hore aad ku daawateen Kim Ming Jay wilkiya ama Jay hadaba wiilka isagu nadii kubada cagta United baraadinaysa laakiin ma ogtahay inuu ku jiray heshiiskiisa qodob la hirgelin karo qodob warka qaar waxay tilmaamayaan lacagii 4.4 milyan ee markaas madax dul saaran yihiin lacag ka hooseeya ba marka lagu sheegay 3 milyan baa la tilmaamaya war badan ba horto laga qorayaa ninkan iyo waliba xaaladiisa laakiin sheekada ku saabsan ninkan iyo mustaqbalkiisa iyo waliba Fenerbahce iyo Napoli marka laga soo tago United ayaa ku fakaraysa baa leeyahay inay hirgeliso qodobka markaasi laakiin Oxono Fabrizio wuxuu leeyahay January naadiga kama tagi karayo ama hirgeliya ama yaan la hirgelin ninka January ma bixi karayo January la iska ma yeelay wax kasto dhacba January ma fududa in ninkan isagu baxo oo ka tago kooxda nadii kubadda cagta Manchester City waxa leeyahay marka bay diirada marka saari doonta wiilkii ah Xusaam Cawaar xogii ugu dambeeyay waxa tilmaamayaan Xusaam in safka kooxda kubadda cagta Man City la keenay kare Xusaam 40 gol baa la tilmaamayaa 200 kulan isaguna ku dhaliyay 30 caawin buu isagu sameeyay free agent buu soo kaga tagi doonaa xilareedka dambe ninka kooxab badan bay rabeen inay markaas siiyaan laakiin Lucas Bakiti ka dambeeyay ayaa la suuq geeyay oo dhaqaale fiican lagu helay markaan la diray nadii kubada cagta markaas Liverpool iyo nadii baa rabay markii hore laakiin Michel Olas baa laga heshiin waayo buuq far badan ku furay oo culays saaray aad baa la isu daba wareejiyo la soo maray buuq far badan ka dhashay akhirkii waa lagu kala tagay waa lagu heshiin waay waa he lagu heshiin waay markaas hadaba waxa la tilmaamaya in nadii kubada cagta Manchester City marka Xusaam Cawaar safkeeda laga gareeyay markan bilaash uu kaga tagay masaga bariye markan January hadii oo shanto mil iyo toban mil ka hel isleeyin waa iska sheega kale laakiin hadduu rabo ma baxay buu dhigi karaa January kooxdu doono ba leeyshin karaa isaga isaga go'aanka iska leh hadaba nadii kubada cagta United waxay ka shaqeynaysaa in xidiga badan safkeeda ay kaanto iyadoo la tilmaamayo Dalot iyo Rashford la safkooda inay markay heshiiska ugu dari karaan sida ku warramay shabakada 90 minute ee waddankaas England waxa leedahay labada xidig waxa la doonayaa waqtiga loo dheereeyo isla markaana extension ba markaas la siin doonaa sanadasi ay u sii joogan kooxdu maxay yahay waqtigii ugu dambeeyay mustawoodu maxamed wali waxa waxa leeyahay kooxdu Harry Kane bay ku fakaraysaa inay keento safkeeda ay ku xojiso Harry Kane waa dugtiino laacibku waa laacib cajiib oo aan laga shakin karin oo unbelievable marka maxuma marka kooxdu waa jiidaya Harry Kane waa mid ka mid ah xidigaha markaas cajiibka haday hesho kooxda ninka waa ee shanto sano saddexdo sano adiga waxa waa soddon waa ku dhaw yahay saddex sano adiga waa keenaysa mustawo sare ah oo cajiib
ليفا اركيز او زوسمين، لكن نيكا اسوغو ما لاعبين انت مزاجيغا وانفعيا ولاعب ديرده ساريه احتراميا نيكي روبي نيفيس نادي كوبا دعكتا مركا برشلونه ولا خيرينيا، لكن اوكسونو نينكن بوق فر بدن با مركاسي غلا وايس كدي مركي نادي كوبا دعكتا ولفيس اي شيكتي ان 7 مليون كو يبنيان، لكن لارات كدم وها لغا يابا نينكن ان نادي او كتغبو انو كان مركاسي كتغابا لغا يابا sababtoo ah ila loo kun markaasi 43 wuxuu ka dhacay laakiin sanad ba kaaray wuu ugu yimid markaa dibkaas inaysan ka gali karin buskuts ba baxaya isaga iyo Zubimendi iyo rag kale ba la xiriirinaya Barcelona waxa uu ka mid yahay ninkii ah Robin Neves rag la xiriirinayo naadiga kubada cagta ee Barcelona Robin Neves waa laacib yaani nooc ma macquula yaani waa hormari kara kooxdu isaga waxa la filayay inuu United aadi karayo maadaama marka Casemiro isagu yimidna lama filayo United waado hadda waxa la yahay Barcelona buu isagu marka juudiga ku bixin doonaa sidii uu aadi lahaa halkaasi ba Zubimendi iyo rag kale ayaa la xiriirinaya oo Modric aan ku sheegayo Rene Modric ka cusub Modric Croatia ama Modric ka cusub halka hata waa u tartamaya marka wuxuu ka mid yahay ninka Robin Neves araga Barcelona ay doonayso qadkeeda dhexin ay ku xojiso aduun asatiisi share garee saaxiibadin la wadaaga amugaanin Somay BTV kooxda kala soo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha falanqeymo xiisa badan xaqiiqooyinka iyo rikoorada iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo natiijooyinka kulamada waliba si degdeg leh marka ay ciyaarta soo gabagabowdo ku soo dhawow shirkadda Somay BTV oo ku haysa boqisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna ka googoi doonin kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka musalsalada iyo ciyaaraha Shankuno TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba ka googoin